dhexdiisa gaar aan xafada aragsan ee masallah waxaan samayn doonaa mid ka mid ah muuqaaladii ugu shidnaa ebid laga sameeyey goobtan. Waxaan samayn doonaa ugu horreeya horta bal guryaha halkan ku yaala si ay u eegyihiin, soo kale bal qiimayaasha, iyo waxaan eegi doonaa bal waxay kaga duwan yihiin guryaasha kale ee magaalada Hargeysa laga dhisay. Markaas aad waxaan leeyahay moogaana let's go guys. Saaxiibkay samo ayaa halkan maraya. Soo sheegay kow dhaha. Guriga nuu yibsay saaxiibkay. Marka horta bal halkan ugu sii jeedi. Ugu qaata arkaa. Ugu qaata. Hadal yar iyo hawl badan baan markana kala oranaa. Arya, waxaan ku yidhi. Waxaad ii sheegtay in gurigan waxa weeyaan laga iibiyey, maasha Allah. Saaxiib, haddaan rabo inaan gurigana na iibsado, waxaa horta layga rabaa isma. Inaad vlog dhamaysato. Kow. Si aad u hesho tafaasiisho dhan. Waay. Xafadan rugsan gaadan waxaa dhistay shirkadda casriga ah ee Kaabsan ee in muddo ah ka shaqaynaysay farsamada casriga ee lagu horumarinayo dhismaha dalkeena. Xafadan waxa ay baaxadeedu leegtahay 4,000 oo mitir oo square, sidoo kalena xaafadan waxa ay u dhisan tahay waxa loo yaqaano sistemka casriga ee guryaha loo dhisa amba smart city. Waxay leedahay qaybihii kala duwanaa ee waxa weeye loo baahnaa haday tahay beertii guryihii loogu talagalay in waxa weeye adeega gaarka ahay qabtaan, haday tahay supermarketkii. Waxay leedahay biyo u gaara oo loogu talagalay in dhammaan xaafadahan oo dhan ay wada isticmaalaan. Waxaa dheerna in la qariyo dhammaan xarkihii leerka iyo haday yihiin tumbooyinkii waxa weeyaan qaadi biyaha. Dalmarow, su'aal baan qabaa. Su'aasha koowaad aan qabaa waxa weeye saaxiib, horta yaa meeshan investment yaa loogu talagalay, yaa iibsan karaya, imisa la siinayaa? Bal ustaadi waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta halkan joogna waa Aragsan, xaafadii cusba ee magaalada ugu shidnaa. Haddaba xaafadan waxay kaga duwan tahay xaafadii kale qaab dhismeedka, habka loo habeeyey, waxa weeyaan dhareynta wadada. Intaa markaynu ka nimaadno su'aal muhiima adii weydiis oo ahayd meeshan bulguryahani qiimayaashooda iyo qofka siduu kusoo degi karo iyo xagga investmentka. Waan ku horeynanaay horta guryahan waxaa loogu talagalay dadyowga raba inay jawi wanaagsan iyo goob wanaagsan, sidoo kalena goobtaas ay noqonayso goob waxa weeyaan waxbarashadii, masaajidkii, meeshii lagu nasanayey, goobihii loo dalxiis tegey, intaasoo dhanba leh. Marka goobtan haddaba waxay cajiib ku tahay, waxay u dhow madaarkii Hargeysa. Kow, marka location kadib ka ii sheegay. Locationka qofku markuu se usoo dego madaarka, waxaan dhowr kilomitir ahayn ayaagu ka xiga. Waxa kuu soo raaciya inay leedahay marka laga imaado goobihii lagu nasanayey waxbarashadii, in goobtan laftirkeega laga heli karo supermarket. Supermarket. Waxaad ka iibsanaysaa. Dukaanka. Ha, uma baahni inaad suuqa timaado. Way. Qodob soo dhaadhaco. Qodob kale leedahay. Biyaha dhankeedii ka war. Aniga waxaan doonayaa in qurba joogan. Way. Waxaan ma fahmayo. Way. Biyo ma leedahay. Meeshii ma leedahay. Supermarket ma leedahay. Waa u wadaa. Way. Sibaad u yaraa uma taqaanaa jawaabsan tabeel waxa jira. Waa aad way. Waynu ku dhaqsanaynaa. Xagga biyaha. System casri ah loo sameeyay. Way. Maadaama hayeen. Ninkaay naga horeeyay qurba joog baa. Waa qurba joog ka soo degay. Had ku garanaysaa. Inaa qalab ku ist. Aan ku soo noqonay. Horta meeshani adeegyada leedahay waxaan u baahanahay inaan ogaado. Horta biyo ma leedahay. Kow. Dhanka biyaha waxaa jirta in meelaha Hargeysa ay noqoto meelo ballaadhan, marka meelo badan oo kamid biyo ma gaadhaan. Inkastoo de biyo ballaadhinta ay socoto, haddaba halkan waxay leedahay dhismayaal qurux badan. Sidoo kale nidaamka biyo qaybinta waa nidaam casri ah, biyo halkan kama go'aan. Sidoo kalena biyaha kasoo baxa meel gaar isugu yimaadaan magaalada Hargeysa. Marka waa sistem casri ah oo loogu talagalay in guryaha dambe loo dhiso. Waxaanad arkaysaa in gaasta guriga aanad u baahnayn inaad bannaanka ka doonato, bal iyada laftirkeegana pipes la geliyey oo aan la dareemin. Sidoo kalena xadhkii lama arkayo, internetkii iyo fiber opticki dhammaantood iyaguna si hab casri ah ayaa loo geliyey guryahan. Waxaana kuu dheer in habka waxa weeyaan biyo saarista amba waxa weeyaan drainage-ka iyadana laga dhigay sidii guryaha caalamka. Xafadan marka aad soo gasho ma dareemaysid inaad joogto mid ka mid a magaalooyinka ay Soomaalidu degaan, balse waxaad dareemaysaa inaad joogto Australia, Canada, Mareykanka, Turkiga iyo dowladaha horumaray ee qaabka casriga ah guryaha u sameysta amba bilic iyo waxa weeyaan farsamaba
ku dheexan tahay ma sha Allah way su'aal ku amaneeyin su'aal kale soo baxay dalmaro anigu maanta waxaan hadlayaa cid kasto oo doonaysa inay meesha wax keebsito way een waxaan doonayaa supermarket ma leedahay ma leedahay jiimki ma leedahay dhankii salaada carurteedu salaadan doonayaa qurbo joogban hayna dalkay keeno inta adigu macluumaad kooban iga siinay aynu ku horeyna xagga wax weyn adeegyada xaafadda markaa deegantay uma baahnin inaad suuqii timaado waxay leedahay supermarket iyo goob wax laga iibsanay xagga masaajidda iyo cibaadadiina waa meel aad iyo aad ugu wacan oo masaajidii waa weynaa bay noqdo xataa masaajidkii sheekh mustafa ayaa la jaaraha sheekh mustafa abdirashid haaruun hadda ka dhigaysa ween sheekh mustafa abdirashid masaajidda badan oo wax weyn ka agdhow ayaa jira marka een hadeen u nimaadno xagga waxa weeyaan fiidowrka iyo wax weyn quruxdii iyo soo karaxda jiimka waxa leedahay goobtan goob waxa weeyaan halkan waxa weyn dirinay jii sidoo kale halkan waxa weeyaan goobti lagu talagalay in qashinka lagu rido marka waa meel waxa weeyaan laga taxadiray way een waxa doonaya park ay carurto ama meel ay guuraan staano markay gaadhaan I think waxaan maleenayaa in bartan uu park ku yaalo ee baarkana way leedahay waxa weyn magaalada Hargeysa inta badan waxa lagu arki jiray in aanay lahayn goobo nasasho hadda halkan waxyaalaha dheeriga ee iyadana waxa lagu soo kordhiyay waxa kamid ah goobii lagu nasanay macni uma baahnid inaad garoomo waweyn magaalada ka baxdo halkan ayad ku heleysaa goobtii lagu nasanay guriyo waxaan arkayaa laba dabaqa iyo guriyo hal dabaqa ma qiimay ku kala duwanyahay ma hadda kala duwan qalab yar waa su'aal aad iyo aad muhiim ah Samo haga qiimaha inta aan ku horeyn horta balaayn eegno guriyahan maxay kaga duwan kuwa kale guriyahani waxay kaga duwan farsamada loo design gareeyay iyo habka loo dhisay qalabka ugu badan iyo inta farsamadan keentay waxay isku jiraan atrak waxa weeyaan qayb Turkiya haga qalabka waxa weeyaan dhismaha qayb loo kala qayb dibadda weeyleen halkan waa parking waa meeshi beerta family iska lagu talo waxyaalaha saakeenay marka qalabka qurux badan een waxa mid ah qalabka tayada leh ayaa keenay in meeshan ay nooc u dhismanto marka waxa mid moodaaba inaana joogin Hargeysa inaad Imaaraadki iyo Dubai iyo waxa weyn Sweden iyo Australia iyo meelo badan adduunka inaad joogto bulway waxaan ku yidinayaa goobtan marka aragto maxaa dareemaysaa Samo iyo aniga waxa laga yaabaa hadii aan if uun maxaa la yiraahdaa wuxuun rabi lahayd horta ni waxa la lama huraan waa us jiilay way lama huraana waa dhulki hooyo horta niyo dhulki hooyo wax ka fiican ma jirto way aniga hadii aan xitaa meelahaas aad dibad iyo qurbe difinna hayay niki soo noqday tahay dadkiisi tacba ani waxaan tamaniyi lahaa de waxa weyn tan dhulkayga asaas soo kale mid kale niyo dhanka ganacsiga aad baan ugu jecelay waxaan been oran lahayn ba war investment ka sano kala ah hadii halkan oo kaliya laga sameeyay macnaheedu ma aha halkan baa laga sameyn karaa dhulku waa dhulkeeni waxyeelo badan baa laga sameyn karaa guriyahani waxa ay ka kooban yihiin 70 guri in gaaraysa sidoo kalena waxa ay leeyihiin 22 guri oo kamidii hab casri ah oo G+1 ah 700 hurdo iyo fadhi cunto laba madbax suuliyadii hab casri ah u dhisan qaybaha kalena waxa weyn dhowr 40 guri oo iyaga laftirkoodu waxa weeyaan G+2 ya oo isa saaran oo hab casri ah loo sameeyay een waxyaabaha aad ka bartan ku heli waxa kamida in environment ka bartan la iibsanaya wax la iibsanaya maxay deegaanka deegaanka degantay in ku xinorka inaa bla buuq weeye hadda waqtigu waxa weeye goor qadadi iska tahay oo koodi waxaan anagu tahay iska soo qadeenay ee aniga bal ay isla soo sawirna meelahan waxa aadi aad u fiican waxa kamida parking kibelada ku gaarka halka waxa idiga muuqda halkii biishi oo waxa koodi dhankii system ah security gi bachoga oo waxa laga yaabaa qof walba in la hubsanayo marka soo galiyo CC camera oo meeshii tuu malaga helayo waxa ku dhig wala ma jirto ku darso in deerirka ma garanaysaa deerka beriga hor siliga ma lagu xiri jiray ahdiyad ilaa iyo quraaradii dadka ayaga sargeysadii ba garanaysaa isku furnaata ka dhacday halkani waxa weeyaa halkan electronic ba ku xiran reception kana waxa u baahan tahay inaad soo sheegaysaa si toos ah lagu soo deeyay okay een hayno noqon xagga guriyaha iyo qiimaha dad badan ba markay arkaan in soo weydiinaya tii guriyaha nimsa la siinaya seen lagu sameeyay seen ku heli kara miya la kareeyay miya la iibnay waxa soo dhanba hadeen u soo dhaweyno guriyaha halkani qaar ba taa waxa weyn dabaqada way kala taqaan xagga capacity iyo qolalka ay u kala baaxad weyn laakiin u soo koobina guriyahan qiimahooga wuxuu u dhaxeeyaa 200 ilaa 300 oo kun fadlan marka wax weeyaan marka si loo eegiyo meeshan waxa yaala deegan qurux badan
وحيا لا جوب وحويا لنا عول بلغادسي وحيا لا جوري الطيالة وحيا لا سيستم كبير مركز لنا عول بمشى ما يسقى فرد وين هو قلنا تعبير لنا أفكارين شو جب جبين إمك أساسا كوسي بحنا برضو لكن وحنا تسيت سينا أفافك هري اللي قصي وقلي يا خدمات كبرت هي اللي قرن ما عنده يتوكل يربى حلك قرن يربى ودوه كيربى حتى عربي أنت الله جوي اللي يقول عرفت إنه حيسي كسوح الله يدخل من دقة جزاء صلاح رجل وبيه قلنتي مركز وحنا وهي أتين وقولي يا قارب إمك أرتا واحد يجور أنت كبلسك سكور سدي هداك دقيس كبلسك سكور سدي الدنيا نتامير كوسو قطان ذلك برتن برتن وين إيمان كران وين كريسان كران كليات حبهين إن تتكو حويان قابتن حوين كم مسؤول كه إن عصبة إيوه طلب كود طلب كود سودي تاس حسب شنكي وبرتن بلغ قوي دينية عدة سوبه وقنيس تكلفتي بيع بعلو إيمانيس دي هدية دكان تعب مركب كبح يسوع هذا كان واحد مركب وش يا جاي إنها وقابنا يا أيه. ومساتكي شيء عبد الرشيد شيخ عبد الرشيد الصوفي مساتكي يا سلام شيخ مصطفى اسماعيل هارون ما شاء الله مساتكي وكان كيف تلاقي قليو قوبتنا هل كان سوبر ماركت دي فرمسيجي حوين قلب كي وحوين عروتا وحل هذا غاز تي انا مساج كثير بي واو يعني هي هو قوب اسكو ما يسترى ما شاء الله ما شاء الله ان ما انت مهربا حركه كثير مساجك مساجك مهربا كثير ها نجي غارسي كو هيا انك هلا هنا دد برتنا كو مهرسته برتنا غشخ برتنا الله هيا اريا اصحابك برتن هنجوغنو حوين ارغسن ونك سو بحني horteedana oo misaadkii sheekh mustafa sadar kisa iyo la kisa farbaadada yarniyo wallahi ma yaabe gowaadida iyo tobanka la qadimay inuu qaasib soo dhara iyo xilligan sagaal masaraajo la tukada may wallah xilligan lama tukade waxa weyn meherba lagu kala yaacay barakallahu balla insha Allah barakallahu lakuma baraka alaykum talo heede fi khair meelan niki wada soconay gudoomiyihi ah gaarigu barakii ta saare saaxibkay أكثر صار يسكت كسر صار وين؟ تينك نساس ركوب بحاي. إن أي نص نقوله وترت ماشي نكيم علي. Tolerate our gaze, oh,